السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كنا وعن ونكسن دعوة ديال كسو دواغا قدبدا وركينا ودوكرون وحالكن عن إذن كسو تبين دون هدي إيبه إدمو ميلوغا أفريكا يا مريكانكا أو ددال دير ويكو بحينا يو سو أفتري دا أولادا دالكا إتوبيا تي بي ألف يو أولا أو شغي إني كدويهين إني قعانتا أي كدغان مغالا دا ميلي وقاميها OLA أو عمباري أمبا ku gacan seeray in ay san jirin wax wada hadal ah oo ay la furayaan dawladda federaalka ee Ethiopia ciidamada TDF ta iyo wili kuwa oo la oo weerar ku soo qaaday magaalo muhiim ah ciidamada militaryga Ethiopia ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo deegan muhiim ah kala wareegay ururka al shabaab dawadiyal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan ku soo tabin doono midowga afrika iyo mareekanka waxay u arkaan daaqad yar oo fursad u ah oo lagu soo afjarayo olada ka socota dalka Ethiopia ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay midowga afrika maalmadii shalay qaramada midoobay oo ka digtay in halista iyo dagaalada ka socota dalka Ethiopia inay u sii gudbaan dagaalada sokeeye oo si daba dheeraado ergeyga midowga afrika ee geeska afrika madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo iyo madaxa siyaasadda ee qaramada midoobay ayaa labadooda wax warbixin ay siiyeen golaha amniga waxa ay ku sheegeen in wada hadalla ay la fureen ururka TPLF kuwaasi oo ay ka dalbadeen in gargaar bini'aadnimo la gaarsiiyo Obasanjo ayaa waxa uu sheegay in tadawaadka soo socdo la gaarsiin doono gargaar bini'aadnimo waxa kala uu sheegay in ay waxa kala uu sheegtay qaramada midoobay qiyaastii 400 oo kun oo qof oo ku nool gobolka Tigray in ay macluuli soo wajahday tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday gobolkaasi sanadkii la soo dhaafay TPLF oo la ayaa waxa ay sheegay inay ku dhow yihiin inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Mille oo ah magaalo istiraatiiji ah dagaalaha culculus ayaa waxa ay ka socdaan Mille oo ah aag istaraatiiji ah oo marta wadada isku xirta Djibouti iyo Addis Ababa dagaalkaasi oo ka socday aagaasi todobaad ayaa waxa hadda uu noqonaya ama uu galaya maalmihii ugu kharaaraa dhinacyada isgarabsanaya ee Ola iyo waliba Tigray ayaa waxa ay sheegeen inay ku sii siqayaan ama ku sii ruqansanayaan magaalada Mille oo hadda dagaalka uu ka socdo dureedkeeda waxa ay sheegeen ciidamada militaryga Ethiopia ee kuwa aan farta oo waliba dagaalka qayb ka ah in ay isdifaaci doonaan isla markaasina ay heystaan ciidamo iyo waliba sanad ku filan oo iskaga difaacan ciidamada Tigray dagaalka ka socday aagga Mille oo socda muddo toddobaad ah ayaa waxa halkaasi laga soo sheegayaa in la isku adeegsanayo hubka noocyada kala duwan isla markaasina dagaalka ilaa hadda aan lagu kala bixin labada dhinac mid kasta waxa uu sheeganayaa in guul uu ka gaaray isla markaasina uu jiro horumar ah in mid kasta uu sheeganayo in gacanta uu ku dhigay magaalada ama laga saaray kooxdii horey u haysatay balse ilaa xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa hadda magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin ciidamada militaryga Ethiopia aysan jirinna wax ciidan ah oo u dhow marka loo eego dagaalka halka uu ka socdo inkasta oo TPLF dhowr jeer ay sheegeen inay ku dhow yihiin inay galaan magaalada gudaha ay u galaan isla markaasina ay la wareegaan wadada muhiimka ee isku xirta Djibouti iyo waliba Addis Ababa hogaamiyaha OLA ayaa waxa uu gadab uu ku dhuftay ama uu diiday in aysan jirin wax wada hadal ah oo ay la furayaan dawladda federaalka ee Ethiopia maalmihii la soo dhaafay ayaa waxa socday warar sheegayo in uu jiro wada hadal u dhaxeeyo Abiy Ahmed iyo waliba kuwa Tigray hogaamiyahani ayaa waxa uu sheegay dhankooda in aysan jirin wax wada hadal ah oo ay la furayaan hogaamiyaha Abiy Ahmed isla markaasina ay ka xigaan inay la galaan dagaal isla markaasina ay caasimada dalka ay ku galaan iyaga oo waliba dagaalaya isla markaasina aysan Abiy Ahmed aysan ka baryeynin in xukunka ay la wareegaan jabhadani ayaa ah jabhad aad u xoog badan isla markaasina hubaysan in badan oo ka mid ah gobolka Oromadan xukunto isla markaasina dadka Oromada ay u riyaaqeen sida ay u wado dagaalka isla markaasina si weyn ay u soo dhaweynayaan
jabhadani ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay gacan saar lahayd ururka TPLF isla markaasina waxa ay muujinaysay in ay iyaga laftooda ay yihiin kuwa soo hooyay gudaha muhiimka ah ee hadda ay u riyaaqayaan shacabka Oromiya qeyba ka mid ah shacabka Oromiya ayaa waxa ay siyaasadaha ku warqabsan yihiin sida hadda dagaalka ay u wado OLA isla markaasina qaarkood waxa ay taageersan yihiin dowladda federaalka Itoobiya halka kuwa kalena ay kasoo horjeedaan maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa la arkayay ciidamada maamulka Oromada kuwaasi oo isku dhiibayo ciidamada OLA taasi oo weliba cabsi weyn ay soo waajahday ciidamada federaalka maadaama kuwii gobollada ay bilaabeen inay isku dhiibaan OLA waxaa dagaalo xoogan ay ka socdaan weliba saddex jiha laga soo weeraray magaalada Dibri Birham halkaasi oo weliba ah magaalo istaraatiiji ah ciidamada federaalka Itoobiya ah magaalada qura ay gacantooda ku soo hartay taasi oo la dhihi karo waxa ay u jirtaa 130 km magaalada Addis Ababa magaalada Dibri Birham ayaa waxa ku hooyanayo qoxooti aad u fara badan halkaasi oo hadda la arkayay in dagaalka ay OLA laba jiha ay kasoo weerareen halka Tigray iyagana ay kasoo weerareen ciidamada TDF ta hal jiho taasi oo maalmahan laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco dagaal aad u kharaar magaalada Dibri Birham ayaa waxa ay tahay magaalo muhiim ah taasi oo ah magaalada qura ee ku soo hartay gacanta ciidamada dowladda federaalka Itoobiya hadii magaaladan laga wareegana aysan jiri doonin magaalo kale oo dagaal uu ka dhici karo taasina ay sahlayso in si fudud ay ciidamadani ay u galaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa balse ciidamada militariga ayaa waxa ay sheegayaan in ay iska caabin doonaan ciidamada OLA iyo kuwa Tigreya inay ka difaacan doonaan magaalada waa sida hadalka ay u dhigeen balse aan la garan doonin sida ay iskaga caabin doonaan iyadoo loog yahay in goobo ka muhiimsan kuwani ay kala soo wareegeen haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgalo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo howlgalladani ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowrkii sana ee lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda halkaasi ay geysay gobolka Gedo ayaa sheegay inay howlgalka intii uu socday ee si nabad ah ay kula wareegeen deegaanka Tuula Barwaaqo iyo deegaano kale halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha inay weli howlgalka ay sii wadayaan ayna doonayaan inay la wareegaan deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab todobaadkii lasoo dhaafay aan dhahe ayaa ciidamada dowladda waxa ay howlgallo ay ka wadeen degmada Garbahaaray iyo deegaano hoostaga halkaasi oo lagu qabanayo doorashada golaha shacabka dawadayaal waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliyay dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan mid ka xigo ku kulmeen haddii ay baydno nabadgelyo.